waxaynu ku soo jirnayaan ka jawaabidii su-aalihii nagu soo noqday. maanta waxaynu ku eegi doonaa fiidiyogan mawduuc aada muhiim inoogu ah. mawduucaasoo ah waxa inaad moodo ninba waxa laga sheegayay macnaha waa mise aadan baa laga heesayaa. wixii aan ka soo hadalay maalinta noocyadeeda waa ka soo hadalay, waxa loo baahan yahay waan ka soo hadalay, qiimaha la waan ka soo hadalay. haddana waxaad moodaa dadkii weli inay ka dhagalaa yihiin wixii aan sheegnay hore aan usoo sheegnay. fiidiyogan waxaan mar labaad ugu soo celiyey in la ogaado macdinta la rabaa nooca ay tahay. shay dhagaxa oo qaali ah oo intaad soo rigaaxday aad soo jijibisay ama farsamo xumaha ka ahaataa ama say doontaha ka ahaatee ood ciid ka dhigtay adaa qiimo tiray. wuxuu doona ha aado ilaa mu dheeman aado, haddaad rigaaxdo ood jijibiso wax macno uu leeyahay ma jirto. macdintu kow sidan idiin muuqata waa inay waaweyntii waa inay yarayn horta, waa inay sheeb iyo qaab leedahay sidaa idiin muuqato oo ilaahay uu sameeyo qorqoran. labo, waa inay waaweyntii oo wixii lankiniin maaha oo lama cunaye, waa wax la rabo in wax laga sameeye, wax qormi kara oo wax ka soo hari kara waa inay noqotaan. marka la qoro ee qaabkii la doonayo loo qoro ay weliba wax ka soo hadhaan wixii la rabay ay soo hadhaan. laakiin tii wax bariiska leeg haddaad keento qiimo ma leh, wuxuu doona ha ahaadee. marka ay macdintu ay iswadato saddex shay baa lagu qiimeeyaa: weynida iyo qaabka. qaabku waa say u samaysantahay. hadda dhagaxa idiin muuqdo suu samaysan yahay soo ma aragtaan. waa lix dhinac leh, waa transparent, waa nadiif, wax ku dhex jiraa ma jiraan. dhagax markuu qiimaha leeyahay waa saas. isagoo saa dhagax weyn u haysta haddaad aragta adoo hasooran ka jabi ama ka gooye siisaa kusoo qaad. qalab baa jira lagaga saaree. hadda kan waa ujeedaan intuu leegyahay. dhagaxu markuu saa iskugu yaallo ee uu transparent yahay ee uu qaabka leeyahay ayna wasakh ku jirin, markuu qiimaha leeyahay waa markaas. markuu qiimaha fiican leeyahay waa markaas. laakiin haddii wixii uu wax jabay ama aad adigu jabisay ama markii horeba aad meel yaroo soka ka soo qaad, sideedana mid ogaada waxaad ciidda korkeeda ka soo qaada adoo lugeynaya soo heshay lacag ma gooyo. wuxuu doona ha ahaadee. waxaa lacagta gooyaa ugu yaraan 10 mitir, 7 mitir, 8 mitir, 9 mitir ayay ku jiraan. wax bannaan yaallaa wuxuu doona ha ahaadee oo qiimo leh ma jiro. marka waxaan yare la wada cararay inta la iska daayo macdintu dhinac ay jirta ha la aado. su-aalo soo noqnoqdaa wax macnaayo samaynayaan ma jirto. waxana yaan la iska indhatirin. fiidiyoyadii hore aanu soo sheegnay aan ku sheegnay waxa qiimaha le iyo shuruudaha looga baahan yahay waxay tahay oo dhan dib ha loogu noqdo. qofku inuu wax eego wuxuu ka jecel yahay inuu adiga wax ku weydiiyo. wax weydiinta faraha badan leh waxaa ka fiican inaad si cilmiyan wixii u raadso. bal hataa haddaanad cilmi kale u lahayn intan af soomaaliga aan ku sheegnay waa in aad dib ugu noqoto adoo ood ka faa'iidaysato. waa haddaad faa'iido rabto dee iyo aqoonba. oo qofku hadduu laakiin tii uu xaqiiqda uu markasta iska indhatiro ama waxa loo sheegaya aanu dhegeysanin waxaan uu ku waalanayaa iska dhaafo faraha ka qaado. macdinta loo baahan yahay waa inay saa u waaweynaataa, waa inay qaabkaa yeelataa, dhulka hoostiisay ku jirtaa. wax bannaan yaalla maaha. waxa bannaanka yaalla cimiladaaba bedeshaba. sababtoo dhagaxa marka la qoro waxaa laga yaabaa hadduu intaasoo sannadood ee ciid ku dhacaysu meel bannaan iska yaallay marka mashiin la geliyo qora la yiraahdo u kala daadanaya. waana la ogyahay taas. marka qofka yaqaana macdinta saa ugu dhiibto uu garan karaa waxaan dhulka korkiisa inaad ka soo qaaday inaad meel hoose ka soo saartay. marka dad badan waxaad arkaysaa hadda macdano fiican intay soo saareen laakiin tii waxa ay muuqdaan oo dhulka korkiisa ay ka muuqdaan. laakiin tii aad dareemaysay hadduu meeshaasi mitirka uu qoday oo ku si fiican usii qodi lahaa uu wax fiican ka soo saari lahaa. marka fiidiyoga intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeennii yaraah tahriib intalan ku hayaa buu ahaa.